kusoo dhawaada warka subaxnimo sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saarku meel ka furta warka ugu dambeeyay waa subaxnimo talaada khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo shirka dhuusa mareeb qaadacay isla markaasina ku xirtay shuruud aad u adag dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay inay qaadacday shirka dhuusa mareeb saddex ee la filayay inuu ka furmo magaalada dhuusa mareeb iyadoo eedeyn culus u soo jeediyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxayna soo bandhigtay shuruudo adag si ay shirka ugu qayb gasho isla markaasna iminka madaxweyne farmaajo u samayn karin Puntland ayaa ku eedeysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqeeyeen fashilinta natiijada dhuusa mareeb kow iyo labo iyo qorshihii qabsoomidda doorashada saddex ayna tusaale u tahay in baarlamaanka loo isticmaalay in si aan sharci ahayn loo rido xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey ee dhuusa mareeb labo Puntland waxay sidoo kale sheegtay in madaxweynuhu uu si aan waafaqsanayn dastuurka u magacaabay si hayaa ra-iisul wasaaraha taas oo kasoo horjeeda qodobka 130aad ee dastuurka ku meel gaarka ahi ee dowladda federaalka sida ay sheegtay khudbadii madaxweynaha dowladda federaalka uu ka jeediyey golaha shacabka 15 Agoosto 2020 waxay ahayd mid muujinaysa sida ay madaxweynaha uga go'an tahay marin habaabinta dadaalada ay dowladdu xubnaha ka ah dowladda federaalka ku doonayaan in si isla ogol ahi loogu wada shaqeeyo qabsoomidda doorashada dalka ee 2020-2021 ayaa lagu yiri qoraal Puntland soo saartay madaxweynaha wuxuu muujiyey in aysan jirin wax go'aano ah oo kasoo baxay shirkaasi dhuusa mareeb kow iyo labo madaxweynuhu wuxuu sii tilmaamay in uusan qayb ka ahaan doonin wax go'aano siyaasadeed ah oo lagu gaaro dhuusa mareeb saddex isagoo u ballan qaaday baarlamaanka in uu dib ugu soo celin doono wax kasta oo shirkaasi kasoo baxa si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ahi taas oo muujinaysa in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya farmaajo uu leeyahay qorshe ka duwan kan lagu heshiiyo dhuusa mareeb saddex ee qabsoomidda doorasho xilligeedii ku dhacdo sidaas daraaddeed Puntland ay soo jeedisay qabsoomidda shirka dhuusa mareeb saddex ay ka horeyso ayay tiri hubinta in lagu gaariyo heshiis saldhig leh sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa in shirku noqdo mid ka qaybgalkiisa ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka soomaaliya dowladda xubnaha ka ah iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ee danaya arrimaha soomaaliya waxay sidoo kale soo jeedisay in madaxweynaha dowladda federaalka ahi in uu magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo degdeg ah qayb ka noqon doona fulinta heshiisyada qabsoomidda doorashooyinka dalka 2020-2021 si kastaba ha ahaatee Puntland ayaa dalbanaysa in booskii ra-iisul wasaare xasan cali qeyl la buuxiyo taas ma samayn kariya madaxweyne farmaajo taas way ku adag tahay si kastaba ha ahaatee dan ayay u tahay madaxweyne farmaajo inuu fashilmo shirkaasi dib hadduu ugu soo laabto magaalada muqdisho beesha caalamkana uu sheegayo in shirkii uu fashilmay ay maamul goboleed ay kasoo qaybgeli waayeen dhinaca kana xog laga helay goorta uu furmayo shirka dhuusa mareeb saddex iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya subaxaan in ka badan 48 saacadood waxaa magaalada dhuusa mareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ku sugan madaxweynaha soomaaliya inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka banaadir kuwaas oo kulamo gaargaar ahi uga socdo madaxtooyada galmudug ee dhuusa mareeb madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu weli imaan dhuusa mareeb waxaana jirin saansaan muujinaysa inay imaanayaan si ay uga soo qayb galaan shirka dhuusa mareeb saddex ee lagu wado inuu ka furmo halkaasi sidii haddaan u sheegnay madaxweynaha Puntland ama maamulka Puntland oo gebi ahaanba qaadacay shirkaasi mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in shirka uu furmi doono saacadaha soo socda isla markaasina aan furitaankiisa lala sugi doonin madaxda haatan dhuusa mareeb ka maqan balse lagu qancin doono inay ku soo biiraan shirkaasi sidoo kale xubnaha ka tirsan madaxtooyada galmudug waxay noo sheegeen in uu jiro xiriir dhanka telefoonka ahi oo ay la yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani isla markaasina uu Dani ka qaybgalka shirka dhuusa mareeb saddex shuruud uga dhigay inay kasoo qayb gasho beesha caalamka sidoo kale dalabka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani in shirka ay kasoo qayb gasho beesha caalamka waxaa ku gacan seeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaana xusid mudan madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa haatan dalka ka maqan ayaana ilaa hadda xog buuxda laga helin damiciisa ku aadan kasoo qaybgalka shirka wadatashiga ay dhuusa mareeb digniino culus oo laga soo saaray magaalada muqdisho qaraxyo waaweyn ay damacsanta ururka al-shabaab isla markaasina gawaari waxyaabaha ka buuxa la soo geliyay magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa sirdoonkii hore ee nabad sugidda nisa cabdalla cabdalla ayaa digniin culus soo diray digniin culus sirdoon shaaciyay qaraxyo kale oo muqdisho lala rabo isla markaasina ilaa imanka nisa aysan ka hadlin agaasime ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka jeneraal cabdalla cabdalla ayaa waxa uu ka digayaa weeraro kale oo ka dhaca magaalada muqdisho isla markaasina sida wuxuu ogaalku ku ogaayay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka cabdalla cabdalla ayaa waxa uu ka digayaa qarax iyo dagaal al-shabaab damacsan yihiin saacadaha soo socda in magaalada muqdisho ay ka fuliyaan isla markaasina
kii hoteelka liido uu ahaa mid yar isla markaasina ay iminka qorsheynayaan ku aad u culus. Digniintani ayaa waxaa ilaa hadda aysan ka bixin hay-adda nabad sugidda ee NISA oo aan bulshada la wadaagin khataraha soo wajahan isla markaasina ilaa iminka shib ay yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Cabdalla Cabdalla ayaa inta badan shacabka reer Muqdisho aad u rumaysan yihiin isla markaasina uu yahay sirdoonkii hore u soo shaqayn jiray isla markaasina warkan ka soo yeeray ay inta badan 900% ay run tahay maadaama magaalada Muqdisho iminka ay kusoo bateen qaraxyadii. Si kastaba ha ahaatee, qaraxii shalay dhacay ee hoteelka Elite ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waa khasaarihiisu aad u fara badnaa isla markaasina magaalada Muqdisho ayaa gawaari qaraxyo ka buuxa soo geliyey. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo amar degdeg ah siisay laamaha amniga kadib weerarkii Elite hoteelka ka dhacay, siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan la qaatay laamaha amniga ee dalka. Kulanka oo looga hadlayay adkeynta amniga dalka ayaa mudane Mahdi Guuleed Khadar wuxuu laamaha amniga uga dhagaystay warbixin la xiriirta weerarkii shabaab ee shalay Muqdisho ka dhacay. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa laamaha amniga faray inay baaritaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadii shalay, wuxuuna sidoo kale ku adkeeyey in ay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni la isku halayn karo, ayuu yiri. Inta la xaqiijiyo, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay weerarkii, halkaasi ku dhaawacmay halka ku dhawaad 40 kale ay ku dhaawacmeen halkaasi, waxaase loo malaynayaa in khasaarahu intaasi ka sii badan karo. Mas-uuliyadda weerarkani ayaa waxaa sheegtay shabaabka hubeysnaa ee dalka ka dagaalamayay. Qoraal ka soo baxay ayay ku sheegeen in bartilmaameedka uu ahaa hoteelkaasi oo uu leeyahay xildhibaan Cabdullaahi Macalin Nuur oo xubin ka ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa weerarkii ugu horreeyey ee sanadkani lagu qaado hoteel ku yaala caasimadda Muqdisho, kaasoo ku yimid habacsanaanta amni ee 2 bilood ee ugu dambeysay ee laga dareemay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, shil geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shilkan gaari ayaa waxa uu ka dhacay isgooska bakaaraha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad ku sugnaa agagaarka isgoyska. Shilkani ayaa yimid kadib markii uu fariin goostay gaari nooca xamuulka qaada oo waddada maraya, waxaana uu galay goob ganacsi ah halkaasi oo ku yaala iyada oo ay shilkaasi ku geeriyoodeen ku dhawaad 20 ruux iyo 7 kale ay ku dhaawacmeen. Goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in goobta uu shilka ka dhacay ay gaareen ciidamada booliiska ah, iyaga oo kaashanaya shacabka ganacsatada ahna ay ku guuleysteen inay gurmadka degdega ah u fidiyaan dadkii halkaasi shilka uu kasoo gaaray. Dadka ku dhaawacmay shilkaasi gaari ayaa waxaa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo.